sent coop low. Waa kooxda City Media Sports Club oo ku almiinteeneysa garoonka Shangole Stadium oo ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. City Media Sports Club ayaa u diyaar garoobaysa horyaalka saarisiida oo ka soconaya magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka qayb galaya kooxo dhowr ah oo ka dhisan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saaka garoonka ku booqanay kooxda oo ku jirta Jimicsi iyo macalinka kooxda oo qayb ka ahaa tababarkan ay qaadanayaan kooxda City Media Sports Club. Macalinka kooxda Bile Xaaji Bile ayaan ka wareysanay sida kooxda ay ugu diyaar garoobayso kulanka adag ee ay wajahayso mid ka mid ah kooxaha saarisiida ee ku soo aaday. Waxaa inoo hirgashay mise inoo socoto almitadii oo saarisiida ahayd diyaar garowga aan ku jirnaa. Alxamdulilaah, waxaad u jeedtaa ciyaarka maasha allah waa diyaar garowgii ku jiraan. Waxaan isku diyaarinaa ciyaaraha soo socda oo saarisiida iyo bilaabo doono hadduu ilaahay yiraahdo. Kuley waa inuu muuqata almitada si qurux badan inoogu socotaa. Subax walbina saanaan u soo kacnaa u almiteenaa, mush saaki keliya ay tahay. Marka kuley insha allah bakhayrim ilaahana u dhammaystiro. Kooxda almiteenaysa waa City Media Sports Group. Insha allah kuley xil baa naga saaran, ciyaarkana xil baa saaran. Dhinaca kale, Bile Xaaji Bile macalinka kooxda ayaa u mahadceliyay dhammaan maamulka sare ee warbaahinta City iyo shaqaalaha sida ay u tayeeyeen kooxda, welina ay u doonayaan inay horumarkan ka sarreeya ay higsato. Waxaan u malaynayaa kooxdii saarisiida ugu horeysay garoon dhar ku almiteysana ee tahay. Taasna waxaa mahadas iskale warbaahinta ama idaacadda City F M iyo milkiilaheeda iyo shaqaalaheeda oo xil iska saaray inay tiimkan ay maalgeliyaan ku ciyaaraan magaca City F M. Insha allah anakan waxaa inaga go'an ins magacaas iyo kooxdaasi kor aan u qaadno insha allah haduu ilaah yiraahdo. Milkiilahan waa ku mahadsan yahay oo kooxda Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha iyo guddoomiyaheeda Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa asina waa ku mahadsan yahay. Saakoo u jeedin ciyaarka quruxda badan waxay ka imaaday dhankiina inay dharkaasi ku almiteeyaan. Waa ebed kooxda igu horreysa inta Jowhar aan joogo ilmi seerasi sidaan oo kale loo qalabeeyo oo dareeskooda loo soo kaamilo, fanaanadii ku ciyaari lahaayeen, dharkii ku almiitey lahaayen iyo koonisidoodii. Maasha allah maadaasna waxaa iskale alla ka sukow milkiilaha tiimka Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha iyo guddoomiyihiisa Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa waanu ku maasantihiin. City Media Sports Club waa koox ku ciyaareysa magaca warbaahinta City, kana qayb galaysa horyaalka saarisiida iyadoona dhammaan maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta City ay garab taagan yihiin. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.